waxaa ilaahay mahadiisa maanta waxaan ku sugannahay degmada saaxa ee gobolka mudug waxaanu ku sugannahay ceelkii dushiisa maanta ceelkii oo laga cabayo oo dadkii iyo dunyadiiba ay ka cabayaan ceelkan waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada deegaanka qodatay iyagaa isku tashaday dhaqaalahooda ku tashaday intii maalgelisay iyo intii xoolahooda ku bixisay waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan ilaahay idinku bedelo maanta nolol baa halkan ka bilaabatay la isku hadlayn karo oo runa awal caafimaadkii baa dhisnaa waxbarashadii baa dhisnaa maamulkii baa dhisnaa arrimihii bulshada wax badan ka qabsoonaayeen laakiin meelaan nololi ka jirin biyo kama jiraan ceelkan marka inta uu dhiman yahay inta ka dhiman oo dhammaystirkiisaana insha allahu tacaala waa lagu dadaalayaa ceelkii dowladda iyo waxqabadkii dowladduna waa ay dhiman yihiin bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa in qof walba uu ka qayb qaato kaalintiisa nin walba uu maanta biyahaad wax ku dhisatid baa haysataa biyaha wax ku beeratid baa haysataa biyaha ku noolaatid baa haysataa in biyaha laga faa'iidaysto magaalada horumarinteeda laga faa'iidaysto dhismaheeda laga faa'iidaysto khayraadka ay leedahay waa meeshaanu waa dhulka waxa wey gaahiga xoolo daaqeenka xoolaha aynu qaar badan oo ka mida inta yibinno aynu guryo ku dhisanno aynu magaaladeennu horumarinno inta ka dhiman in laga qayb qaato sidii loo wada dhisi lahaa gabdhaha waa u mahad celinaynaa gaar ahaan xaruntii ugu qiimaha badnayd ee waxa weeye MCH-ka ahaa dhisay inta kalena waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa ragguna kaalimahoodii inay qaataan oo meelo badan oo ka mid a ay dhisaan iyaguna haddii allayd waxaa beenowday saaxo waa la burburiyey matoorkii waa laga saaray waa lagu kala tegey erigaas mid beenoobay buu noqday saaxo waa u jeedaan maanta waxaa looga soo aroorayaa hawd iyo meesha la yidhaahdo gaahi iyo ciid iyo ceel cad inta waa looga soo aroorayaa waxaa cabaya hadda aryihii geelashii iyo yowgiina bannaanka lagu hayaa oo hadda ilaa qoraxdu gaabato ay casarkii gaadho looma ogola inay cabbaan hadda marka kale waxaa cabaya waxa weeye waa aryihii iyo dhaabankii keli ah dadkii baa iskaga batay oo xoolihii o dhan baa ku soo arooray waxaan uga mahad celinaynaa qabanqaabada iyo degmada bixinteeda iyo muraalka toosintiisa iyo dhiirigelinta maanta halkan lagu barwaaqeeyey dowladda puntland baa kasabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheeda golaheeda wasiirada golaha shacabka yaa kasbay ilaahay baa iraadeeyey laakiin waxa weeye howl badan baa laga qabtay haddaan bulshada heer saaxood nahay ma ilaawi doonno ciddii abaal noo gashay ciddii wax noo tartay ma ilaawi doonno haddii allahdmana waxaan ku dadaalaynaa wax inaan qabsanno waa markii koowaad oo aan soo dul istaago ceelkii saaxood oo laga cabayay marka mararka qaarkood markaan sheekaynano meel waxaa jira dudun iyo bur saalax u dhexeeya oo markii la dhaho halkaas maxaa ka dhacay oo la yidhahdo waa nabad baan waxaan dhanaa nabadda taalla booramacadka ma taallo marka nabadda saaxa maanta taalla meelay taallaba ma arag ceelkii oo la cabayo xoolihii nabadgelyada barwaaqada ciidamadii wax dhibaataay oo aan dareemayna lama arko haddaanu nahay degmada goldogob oo ka lamid a degmada saaxana aad baan usoo dhoweynana waa ku faaraxsan nahay degmadiyada labaad oo mataamtayada ah oo dhinacyaga ka dhisan waa soo dhoweynana dabir wana jiro nagu deeqiye dadkayago udsarbada wax soo saar